maanta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug musharaxnimo uga dhawaaqay Axmed Cabbaas Axmed waxaana xaflad weyn halkaas lagu qabtay ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada halkaas ku dhaqan sida faafinta warkaan oo magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Cabbaas Axmed ayaa maanta waxa uu magaalada Gaalkacyo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dawladda Puntland xilliga soo socda waxayna xafladan ka dhacday hoteelka Uulnaaye ee ku yaala magaalada Gaalkacyo xafladdu Axmed Cabbaas Axmed uga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa waxa ka soo qayb galay nabadoono odayaal siyaasiyiin dhalinyaro iyo waliba qaar kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dawladda Puntland xilliga soo socda oo dhamaantoodna soo dhaweeyay musharaxnimadiisa una balan qaaday inay la shaqeyn doonaan waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay musharax Axmed Cabbaas Axmed waxaan hortiina ka naadinayaa muwaadiniinta sharafka leh dadka shacabka Puntland iyo shacab gudaanba shacabka Soomaaliyeedna aan warbaahinta u marinayaa inaan u taagnahay mansabka madaxweynaha dawladda Puntland hadda iyo dan tabaabushaha doorashada waxa lagu gaari karaa natiijo la mahadiyo marka la oofiyo labada shardi ee soo socota shardiga koowaad waa ambaqaadida wadatashi looga goleeyahay in isku aragti laga noqdo waayihii Puntland soo martay gaar ahaan 5 sano ee ugu dhameysay arrimaha aan laga fursanayn in laga wada tashado lagana heshiiyo waxa ugu mudan qadiyada deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn shacabka deegaanadaas waa in loo fidiyo gogol lagaga baaraan degayo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sababaha loo aaneynayo gogosha la fidinayo waa inay noqoto mid dhalin karta kalsooni taasoo ah shardiga kaliya ee lagu soo noqleyn karo dareenkii midnimo ee Puntland la curatay bartamihii sanadkii 1998 waxay riyadaydu tahay inaan Soomaaliya ay gaarto in baarlamaankeedu u fariisto laba saf oo iska soo horjeeda oo kala ah safka markaa xukunka haya iyo safka mucaaradka kuwaas oo isqadarin iyo inay ku tartamaan wanaajinta danta guud u heelan waxaan kaloo xoreyn doonaa warbaahinta haddana way hor joogaan waxaan farayaa in qofka ay dabagalka ugu badan ku sameeyaan uu noqdo aniga haddii alla ii garto in la ii doorto mansabka aan hibanayo sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay nabadoon Yaasiin Cabdisamad musharax madaxweynaha injineer Cabbaas waxaan leenahay soo dhawow welcome nasiibkaaga Ilaahay ha kugu garab galo haddii madaxtinimada Puntland adigana ay khayr ku tahay annagana khayr noo tahay Allah kuu sakhiro haddii ay adiga dib ku tahay annagana dib noo tahayna wax ka khayroon adigana Allah ku siiyo annagana mid khayr qaba Allah noo keen musharaxiinta oo dhan saasaan leh Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali telefishinka caalamiga ee Somali Channel Gaalkacyo maanta magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug musharaxnimo uga dhawaaqay Axmed Cabbaas Axmed waxaana xaflad weyn halkaas lagu qabtay ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada halkaas ku dhaqan sida faafinta warkaan oo magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Axmed Cabbaas Axmed ayaa maanta waxa uu magaalada Gaalkacyo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dawladda Puntland xilliga soo socda waxayna xafladan ka dhacday hoteelka Uulnaaye ee ku yaala magaalada Gaalkacyo xafladdu Axmed Cabbaas Axmed uga dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa waxa ka soo qayb galay nabadoono odayaal siyaasiyiin dhalinyaro iyo waliba qaar kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dawladda Puntland xilliga soo socda oo dhamaantoodna soo dhaweeyay musharaxnimadiisa una balan qaaday inay la shaqeyn doonaan waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay musharax Axmed Cabbaas Axmed waxaan hortiina ka naadinayaa muwaadiniinta sharafka leh dadka shacabka Puntland iyo shacab gudaanba shacabka Soomaaliyeedna aan warbaahinta u marinayaa